Afrika oo markii labaad booqasho ku yimid Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Amison iyo kuwa dawladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Mareykanka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu intaa ku daray in howlgalladaasi ay horseedeen inuu soo hagaagay ammaanka goobaha laga saaray Al-Shabaab, inkastoo buu yiri roobabkii da'ay ay gaab isku keeneen howlgallada military. Tan iyo markii xilka Africom la ii magacaabay 3 bilood ka hor, waxaan dusha kala socday howlgallada ciidamada Amisom, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Mareykanka, kuwa oo howlgalkooda xoogga ku saaray gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ku guuleystay in deegaano ay kala wareegaan Al-Shabaab. Waxaan ku xaqiijinayaa inay jiraan caqabado dhowr ah oo uu ka mid yahay roobabkii dhawaan da'ay, kuwa oo gaabis ku keenay howlgalkii socday, laakiinse waxaan ku sheegi karaa in ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose oo wax badan ka soo hagaagay sidii hore uu ahaa. Dhinaca kale, Mr. Towson waxa uu ka hadlay weerar ay dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigooda Bali Doogle, isaga oo sheegay in weerarkaasi laga hortagay isla markaana la dilay dhammaan gaalyahanadii weerarka soo qaaday. Taliyaha waxa uu sheegay inaysan jirin khasaare oo dagaalkaasi ka soo gaaray dhinacooda iyo kuwa ay xulufada yihiin ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay soo weerareen saldhigeena Beledogle 7 ka hor. Ciidamadeena si geensanimo ay ku jirto ayay isaga difaaceen weerarkaasi, waxayna dileen dhammaan dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday. Ma jiraan wax khasaara oo dhankeena iyo dhinaca ciidamada aan xulufada nahay ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ee Beledogle. Mar Shabeelle TV ay weydiisay khasaaraha shacabka ka soo gaara duqeymaha ay ciidamada Mareykanka ka geystaan gudaha Soomaaliya, ayaa uu ku jawaabay in isaga tan iyo markii uu xilka la wareegay 3 bilood ka hor ay aad uga taxadireen in khasaare uu shacabka soo gaaro. Khasaaraha shacabka uu ka soo gaaro dagaalada waa mid aan laga fursan karin. Waxaan ka qoomamaynayaa inuu khasaaro ka soo gaaray shacabka, balse tan iyo markii aan xilka Africom la ii magacaabay, waxaan ku xaqiijinayaa inaysan jirin wax khasaara ah oo anigu indhahayga aan ku arkay. Ciidamadeena waxa ay u fuliyaan howlgallada si ay ku jirto taxadir iyo mas-uuliyad. Waxaa kale oo Shabeelle ay weydiisay su'aal ahayd bal in ay suuragal tahay in guud ahaan dalka Soomaaliya laga saari karo Al-Shabaab iyo Daacish ka hor doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo, waxa uuna ku jawaabay: waxaan oran lahaa howlgalka si guule kuma soo dhammaan karo sanad gudihiisa, balse waxaa ifafaallo wanaagsan ka jirta in howlgalladu ay ka saareen Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee mitidiinta dhul ballaaran, kaa oo hadda xasilin aynu ku wadno. Al-Shabaab iyo Daacish waa ay naga go'an tahay inaynu ka wiiqno awooddooda guud ahaan dalka Soomaaliya, meel kasta oo ay kaga sugan yihiin. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo dowladda Soomaaliya ka gacan siiya dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taasi oo qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee xasilinta dalka Soomaaliya oo muddo dheer ku soo jiray colaado. Guddiga gurmadka culimadiin ee qaar ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lacag deeq ah u aruuriyay dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha. Waxay noo faahfaahinaysaa wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan. Kadib shir jira ayadoo ay Muqdisho ku qabteen guddiga gurmadka fatahaadaha ganacsatadii culimada Soomaaliyeed, waxay faahfaahin dheer ka bixiyeen deeqa lacageed oo ay aruuriyeen oo ay ugu talagaleen in loogu gurmado dadka ku waxyeeloobay fatahaada wabiyada. Waxay sidoo kale sheegeen ujeedka lacagahan inay tahay sidii loogu gurman lahaa dadka ku dhibaateysan fatahaada. Sheekh Aadan Sheekh Cabdulla Diiriye, afayeenka guddigan ugu horeen warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqii lacageed ay aruuriyeen halka ay gaarayaan. Ganacsatadu iyo culimadu waxay ka hadleen sidii loogu gurman lahaa oo loogu gargaari lahaa oo gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadkaas walaalaheena oo dhibaatada adag ay qabsatay. Waxaa ganacsatadu
ay ku heshiiyeen oo go'aansadeen inay aruuriyaan lacag hal milyan oo dollar ah oo loogu gargaarayo dhibanayaalkaas dhibku ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, kadibna dadaal iyo dareen muslimnimo iyo iimaan ku dheehan oo ay ganacsatadu muujiyeen waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay culimada lacag dhan 950,742 dollar, iyada oo la rajaynayo lacag kaloo badanne inay insha allahu tacaala ayna soo gaarto. Ilaa hadda intay dhibaatadu ay dhacday, guddiga la sameeyey oo ganacsatadii culimmadu ay sameeyeen oo la yidhaahdo sida boorka ku qoran guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimmada Oktoobar 2019 waxa ay ilaa hadda fureen dhammaan akoono ay ka fureen bangiyada dalka ka furan, sidoo kale waxa weeyaan barnaamijka mobaylka oo EVC-ga iyo sidoo kale e-dahab waxay fasaxeen oo fududeeyeen in dhammaan akoonadaas lacagta lagu soo dirayo oo adduunka meelaha kala duwan laga soo dirayo lagu dirayo bilaash iyo free. Dhinaca kale, Cabdullaahi Nuur Cismaan, gudoomiyaha guddiga waa gudoomiyaha fulinta guddigan gurmadka fatahadaha ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed oo dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxa uu faahfaahin ka bixiyey in arintan taagan ay tahay in loo istaago sidii loo caabin lahaa dadka ku dhibaateysan kuna waxyeeloobay fatahada wabiyada. Maanta halkan waxaa ka dhacay shir jaraa'id oo ay qabanayeen guddiga gurmadka fatahaadaha ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed, kaas oo la dhisay sida aad saxaafad ku dhegeysateen 30-kii bishii Oktoobar. Guddigu waxa uu ka shaqeeyaa sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Bardaale. Sida aad uga socotaan, dhib weyn ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddig gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimmada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddigu waxa uu guddiga ka sameeyey gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa 18 qofood oo ay hogaaminayaan culimmada iyo ganacsatada waaweyn dalka Soomaaliya. Guddigan ilaa maalintii la dhisay waxa uu maalin kasta isugu yimaadaa kulan joogto ah. Waxaa weli si xawli ah u socda gurmadka loo sameynayo dadka ku dhibaateysan fatahada wabiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Dib u dhac ayaa ku yimid safar madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya maanta ku tegi lahaayeen Beledweyne. Dhinaca kale, roobab ka da'ay gobolka Hiiraan ayaa hakad geliyey howlihii garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi. Haynoo faahfaahiyo wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax, Jaamac Kadiye. Wararka aynu ka helayno gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ee roobab mahiigaan ah ay ka da'een qaar ka mid ah deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolkaasi. Wararka ayaa tibaaxaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ay da'ayeen roobab daad wata oo biyo dhigay, waxaana hakad ku yimid isu socodka gaadiidka iyo shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi, iyadoona sidoo kale roobabkaasi uu saameeyey garoonka magaalada Beledweyne duulimaadkii diyaaradaha maanta ka degi lahaa ama ka duuli lahaa intaba, maadaama uu roobka biyo dhigay gudaha garoonkaasi. Waxayna u muuqataa in haatan ay carqalad ku timi dadka shacabka ah ee horey u saameeyey fatahaadda wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne in gargaarkii la gaarsiin lahaa uu hakad ku yimid, maadaama garoonka hadda ay ka degi karin duulimaadka diyaaradaha mucaawimada gaarsiin lahaa dadka ku barakacay duleedka magaaladaasi Beledweyne. Dhinaca kale, waxaa maanta lagu waday in ay gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan madaxda axsaabta mucaaradka si ay u soo indhaindheeyaan xaaladii u dambeysay dadka uu saameeyey fatahaadda wabiga Shabeelle. Waxaana madaxdaasi ka mid ahaa madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxdani safarkoodii haatan uu baaqday maadaama garoonka magaalada Beledweyne ay biyo dhigeen roobab mahiigaan ah oo ka da'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay gobolkaasi. Xarakada Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Mar kale, warkan waxaana soo gaarsiiyey wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab. Warar aynu ka helnay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Guureceel ee gobolka Galgaduud, ayaa ku waramaya
in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen xarakada Al-Shabaab saacadii la soo dhaafay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xarakada Al-Shabaab lagu arkay deegaano hoostaga degmada Guureceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo hore aysan ugu sugnayn xarakada Al-Shabaab. Dadka deegaanku waxay sheegeen sidoo kaleete in deegaanada cusub ee lagu arkay xarakada Al-Shabaab uu ka mid yahay Waradhuumaale iyo sidoo kaleete Dhagax Yaale oo duleedka ka ah magaalada Guureceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay si rasmi ula wareegeen ammaanka magaalada Guureceel oo ay kala wareegeen ciidamadii ka amar qaaday jiray ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Dhanka kaleetana sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya islamarkaasna deegaanada Galmudug iminka ku sugan ayaa shaaciyay inaysan jirin wararka sheegaya in xarakada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka wadaan duleedka magaalada Guureceel. Taliye Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn u adkeeyeen ammaanka deegaanada ay la wareegeen islamarkaasna aysan jirin wax halis amniya oo xilligan ka jira deegaanadaasi. Waxa uu mahad celiyay shacabka deegaanada Galmudug siday ula shaqeynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya isagoo sheegay inay si laba jibaari doonaan howlgalka ay amniga ku xaqiijinayaan. Cali Xasan Barqalle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug. Halkaad warkaasi habeen kala socotaanna waa magaalada Muqdisho iyo idaacadda Shabeelle. Raalli ahaada halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in haweeney la dhalatay hoggaamiyihii hore ee Daacish Abubakar al-Baghdadi lagu qabtay waqooyiga Siriya. Haweeneydan oo 65 jir ah laguna magacaabo rasmiya Awad ayaa lagu soo qabtay weerar lagu qaaday meel u dhow magaalada Asis. Mas-uuliyiinta Turkiga oo ay soo xiganayaan warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in qabashada haweeneydan ay qiimo ugu fadhiso sirdoonka Mareykanka. Abubakar al-Baghdadi ayaa isdilay intii uu socday howlgal weerar oo ay ciidamada qaaska Mareykanka ay ku qaadeen hoyga uu ka deganaa dhinaca waqooyi galbeed ee Siriya bishii hore. Geeridiisa waxa aad u soo dhaweeyey oo guul ku tilmaamay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, laakiin dadka wax dhaliila waxay doodayaan in ay kooxda ISIS weli halis xagga amniga ay ku tahay Siriya iyo meelo kale. Ugu dambeyntiina, dalka Mareykanka nin reer Kraldo ah ayaa ka soo muuqday maxkamad iyada oo lagu eedeynayo inuu bam ku xiray goob ay yuhuuddu ku cibaadaysato. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa ku tilmaamay falkan ninka lagu soo qabtay mid argagixiso.